kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo daawadayaal waxa aanu halkan idinku soo gudbinaynaa in casho sharaf caawa halkan lagu maamusay magaalada Stockholm ee dalka Sweden abwaanka weyn ee reer Somaliland abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi oo booqasho ku yimid dalka Sweden abwaan Hadraawi ayaa casho sharaftan waxa ku soo casuumay hablaha jahlida reer Somaliland ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden barnaamijkan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne kamid ah dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxa sidoo kale joogay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland mudane Abiib Ahmed iyo waliba Mr Mustafa oo isaguna ka tirsan gudida dalada guud ee jaaladaha Somaliland ee dalka Sweden barnaamijkan oo dhameystiran daawasho wanaagsan waxaan idinku salaamayaa dhamaantiin salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacda salaan shirkii aynu ku soo dhaweynaynay abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi oo kulansaday astaamo fara badan oo ku yiri bilaaadamka ilaahayna waa haybadii u siiyay aynu caawa ku soo dhaweynaynaa halkan Stockholm waxaan u mahad celinayaa iyagana hablaha reer Stockholm oo soo dhaweyntan qayb libaax ka qaatay oo ka hawl galay oo ayaan aad ugu mahad celinayaa waxaan imikana u yeedhayaa Cabdiraxmaan Saciid oo aayadaha Quraanka Kariimka inooga akhri doona halkan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم عبد الرحمن أدبو محدثن يحي إلهي هكابا المريو إمكنا وحانو يريا فيصل عظمي سودو فيصل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد marka hore hablaha soo qabanqaabiye xafladan ee u hagar baxay ee inoo soo agaasimay kulankan quruxda badan leh aad iyo aad ay u mahadsan yihiin marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay waa habeen qiimo leh waa habeen taariikh ah waa habeen aad u qaaliya inaanu caawa halkan iskugu nimaadno kulan soo dhaweyn iyo sagootin iskugu jirta aynu ku soo dhaweynayno abwaankeena qaaliga ah abwaanka qarniga Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi waxaan marnaba maankayga iyo garashadayda ka guurayn sida xigmadaysan ee uu had iyo goor heegan ugu yahay hanaqaadka afka Soomaaliga iyo dhaqanka waxa uu goor kasta ku guubaabiyaa dhalinyarada aqoon-yahanka waayeelka iyo dhammaan intii waaya aragnimo leh inay u gudbiyaan dadka hadda jooga dhaqankooda iyo afkooda iyo wixii ay ka dhaxleen waaya aragnimada nolosha isaga oo mar kasta muraayad u ah suugaanta Soomaalida abwaan Hadraawi waa astaan noocyo badan waa astaan dhan walba ah waa astaan aanu dhan kasta ka eegi karo aanu ka daalacan karo hadday noqoto arrimaha bulshada waxbarashada iyo barbaarinta wacyigelinta koruqaadka garaadka bulshada waa astaan ku suntan halgankeennii qaaliga ahaa waxa uu isku qaaday shaqaday ka adkayd had iyo goor macallimiinta waxaad moodaa malaa'ig ilaahay dadka u soo diray inay wax gaarsiiyaan waa shaqo adag waxa uu soo noqday macallin waxa uu ka tallaabsaday waxa uu doonay inuu dadkiisa gaarsiiyo waxaan aanay arkahayn ee uu arkayo isagoo ku soo bandhigaya suugaantiisa waxa tusaale inoogu filan markii uu lahaa riwaayaddii aqoon iyo afgarad labadaada caynood hadduu caad ku xidhan yahay ilaan cudud iyo laxaad kale laguma ciilbaxo taasoo ka turjumaysa inuu dadka markaa ka aragti dheeraa shaqadii saddexaad uu galay waxay noqotay inuu noqdo halgamaa
uu u huro naftiisa uu u huro maskaxdiisa uu u huro garashadiisa wixii aynu ku hamiyeyna maanta aynu maanta hoos joogno jamhuuriyadda Somaliland haddaan siraagal badiisa suugaanta kama gayoon karo waa hal abuur meel adag iyo suduba cidhiidhiyo kala soo baxa aragtida markaa ku wajahan iyo wuxuu dareemayo suugaantiisu waa hal qabsi waa hal ku dheg waa hal adayg muujinaya kartida iyo karaamada ku jirta ee Ilaahay siiyay waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha ku dheereeyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh faysal cadami aad buu u mahadsan yahay taariikhda badda ee maxamed ibraahim warsame ee inoo taataabtay ee aan habeen iyo maalin iyo wiigtoonna lagaga gudbaynin waxaan leeyahay faysal aad baad u mahadsan tahay iminkana waxaan soo dhaweynayaa maxamuud ibraahim oo ka mid ah odayaasha Stockholm isaguna dhammaantiin dadkan qiimaha leh ee ugu horeeyo abwaankeena qaaliga Hadraawi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad waxaa sharaf weynaya inaan caawa halkan Stockholm aan ku soo dhaweyno abwaankeena weyne qaaliga maxamed ibraahim warsame Hadraawi oo ah abwaan aad iyo aad inoogu dheer nin aad iyo aad u magaranaysa aftahana oo taariikhdii wada qoray ayaa ka sheekeeyay oo wax de halka lagaga sii noqdaa way iska kooban tahay laakiin waxaan oran lahaa abwaanka qof kasta inteena halka fadhida nin kasta haduu hadlo taariikhdiisa ma dhameyn karayno nin aad iyo aad u qaaliye weeyaan meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo waa nin ku qaaliye bulshada intay dhaaftayba adduunyadii kala intay turjumaystay gabayadiisii ayaa caalamka la dhigay oo la akhristaa waxa uu ku jiraa oo buugan lagu qoro dadka adduunka ugu qaalisan ayuu ku jiraa meesha ay ka madax bannaan tahay qabyaalad kana reehbela ee la isku qiimeeyo fikirka ninka qayb galay oo xagga hore kaga jira weeyaan ilaahay baa ina siiyay ilaahayna waxa ka rajeenayaa inuu caafimaadka u siyaadiyo cimrigaba abwaan Hadraawi waxa uu dheeriyay waa mutacallim oo gabayaa hore qaaliya ayaynu lahaan jirnay qof buu ka sii xafidi jiro hebel saas uu yiraahdo oran jiray laakiin suugaantiisa alxamdulillah rabbil caalamiin way noo qoray way noo weelayay mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad qalbi furan iyo sacbo furan ku soo dhawow ilaahayna madaxaaga ha noo raajiyo qiimahaaga iyo qaayahaaga waan wada ognahay insha Allah bismillaahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyada oo qof ama laba iyo group aan midna lagu dhameyn karin fogaan aragga taariikhdiisa iyo soo dhaweyntiisa iminkana waxaan u yeedhayaa Xuseen Abaadir oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Stockholm soo dhawow Xuseen bismillaahir rahmaanir rahiim kamaan filan maanta inaan meesha ka hadlayo laakiin horta marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaantiin waa idin salaamayaa khaasatan waxaan aad u salaamayaa oo mahadnaqayaa dumarka soo baabulay walaalahay xafladan qiimaha badan leh marka saxaadna waa sida la sheegay de abwaan Hadraawi taariikhdiisa xaga lagu ma soo koobi karayo kamanada runtii imka muddo 2 wiiguna la joogay labada wiigna intan ka faa'iideystay 35 ka sano noolaa ma ka faa'iideysan marka alxamdulillah rabbil caalamiin sharaf bay tahay inaan ag joogay intaas casha marka waan soo dhaweynayaa abwaankeena qaaliga marka wadi iyo mar labaadba marka la ku celinayaa hablaha sharafta leh oo soo isku keenay xagana aad baan ugu mahadnaqayaa thank you very much kulay aawa soo dhaweynta abwaanka looma kala hadhin marka imika waxaan doonayaa inaan qaybtii dumarka u leexdo oo aan u yeedho Aamina Nuur Saciid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا سلامي دمانتين أدبنو سلامي أديركي محمد إبراهيم هدراوي
waxaan kaloo salaamaya dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladan aad u quruxda badan leh aadna waan idinku mahad celinaynaa haddaan nahay hablaha jaaliyadda Stockholm aad iyo aad Somaliland marka waxaan idin leenahay ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo adeerana waxaan leenahay Allah noo ka daayo insha Allah biidnillah halii aad qaali noogu abaatahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waanan kugu soo dhaweynaa magaalada Stockholm waxaan idin leeyahay kulligeen aad iyo aad baad u mahadsantiin halkan waxaan ka salaamayaa dadkan sharafta leh rag iyo dumarba ayaan waxaan u mahadnaqayaa sida sharafta leh ee ay u habaabuleen soo dhaweynta xaajiga qaaliga ah Ibrahim Maxamed oo aad iyo aad aniga waliba igu dheer haddii ay tahay aqoonta iyo haddii ay tahay deegaanka mid walba marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulligiin dadkiina soo qabanqaabiyey iyadoo dumarkaan aad iyo aad siinayo aad ayaan waxaan uga mahad celinayaa aniguna soo dhaweyntii ay habluhu soo dhaweeyeen abwaanka aad baad u mahadsantihiin imikana waxaan u yeedhayaa Fawsi oo isaguna Midbury School ka socda Fawsi soo dhawow waxaan jecelahay inaan in yaro introduction ka bixiyo Fawsi oo certificate ama shahaado ugu talagalay inuu abwaanka guddoonsiiyo bacdamaba abwaanku ka mid yahay abaayaashii asaasayaashii waxbarashada ee dadka Geeska Afrika degan ee Soomaalida una inagala joogo raggii luqadda Soomaaliga u fikiray u soo jeeday dajiyay qof kasta oo luqadda ku hadlaana uu faa'iido maanta la taaban karo oo dhaxalgala uu uga tagay abwaanku oo gali doonta museumka ay umadu leedahay marka Fawsi hay'adda Midbury School ee uu ka shaqeeyaa waxay ka shaqeysaa waxbarashada iyo qaybo badan oo kale marka bacdamaba ay ugu tala galeen caawa shahaadada Fawsi soo dhawow bismillahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan salaamayaa haweenka soo qaban qaabiyay madashan quruxda badan aad iyo aad mahadsantiin mar labaad waxaan salaamayaa Maxamed Samah Daraawi oo aanu bari yar oo maleynayo 7 sano jira ayaa la igu yiri Maxamed Samah Daraawi ayaa waaba cadamaray anigu ayadii la jooga 10 sano ka bacda ayaan weydiiyay ayo Maxamed Samah Daraawi maninkii barigii aad ii sheegaysaa waaba cadamaray ba naag mareeha bay igu tiri sharaf ayaa ii tahay inaan ka soo qayb gala caawa maalin dhaweytoole ayaan wiilaan saaxiibna Shaafici ku yiri waxaan jeclaan lahaa Maxamed Samah Daraawi inaan la kulmo waxaan jeclaan lahaa inaan sawir la galo maadaama aan jecelahay wiilkayga Yusuf oo 6 jira future kana Maxamed Samah Daraawi waa taariikhda Suuriya waxbarashada iyo aqoonta maskaxdiisa Maxamed Samah Daraawi waxaan kugu guddoonsiinayaa maadaama uu ka shaqeeyo hay'adda waxbarashada qayb ka mid ah Sweden oo ay ka shaqeeyaan ilaa 10,000 oo macallin arrimaha bulshada aniga shaqaalahayga markaan isku tagnay maanta oo aan kaaga sheekeeyay oo buugaagtooda luqadda Soomaaliga ee wadanka Sweden ee ciyaalka lagu baro la yiraahdo Hadraawi baa buugan qoray dhalinyarta haato ayay waxay soo guddoonsiiyeen inaan waxaad nagu gaarsiisaa diplomkan كتنان كونسينيا السلام عليكم إن شاء الله نوحن نقول دونا ونكون دال دونا فيوتشر كين عن بوبلتيج عم ماشي بوجات تلديجو خيب كانتو قلنا بوجات تصور رسا وعنا كنكتا بوجات لو صور ريا السلام عليكم Fawsi aad buu mahadsan yahay Midbury School imikana waxaan u yeerayaa Mustafa oo inagala jooga Somaliland Regis Falboni Mustafa soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين مرتدى شرفت لي ماذا عاوة سوقتي ميد وسلامتين سلام كدب عاوة رنتي ومان آدياد وقيمة بدن ومان قيمة له رنتينا نوجد دوان معلميها كره عندنا صور دافني هروحها هالكن نوجي مانشري وزير يوحنا ركيتنيو أجاسميال نسوي مريتري لكن عاوة نوجد دوانت عاوة حنا نرجعها قراوين صحفيين
runtii aan weliba ani gaar ahaan nasiib u yeesha caawa inaan dee aan halkan kula kulmo runtii waxaan leeyahay abwan ku soo dhawow Stockholm gacmo wanaagsan baan kugu soo dhaweyn haddaan nahay dalladii guud ee matalaysay jaalidaha Sweden waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa hablihii soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan iyo dalladda qudhada aan ka maqnayn runtii intuba waa mahadsan yihiin runtii caawa haddaan sidaa ka sheekay abwaanku dhammayn maayo laakiinse sidii ay qolooyinkii uga horreeyey sheegeenba runtii taariikh aad iyo aad u dheer buu leeyahay abwaanku waana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanayno caawaan nasiib u yeelano Stockholm uu nala joogo waana mahadsantiin mustafa aad buu mahadsan yahay bal imikana waxaan doonayaa inaan u yeedho Sharmaarke oo ahaa ninkii ay abwaan Hadraawi safarka uu Stockholm ku yimi ay isku mataansanaayeen waxaan leeyahay soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم نحمده حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه dhammaantiin jaaliyadda reer Stockholm ee reer Somaliland oo islaamiya magaca la igu yeedhay kii ugu quruxda badnaa abid aan yeeshay baa la igu yeedhay waxaan ahay anoo ka faa'iideysanay fursaddan Hadraawi saaxiibkii hadduu ii ogolaado waa fursad lama arkaan oo runtii muddadii mar qofka soo marta inuu chance noocan oo kala helo marka qofkii Soomaaliba heshiis ay ku ahayd inaan magaciisa maanta isticmaalay aad baan ugu faraxsanahay kelmad kooban waxaan ka oranayaa dadaalka uu soo galay noloshiisa kelmad kooban waxaan ka oranayaa dadaalka uu ku jiray waxa weeye ama ay ku jiri jireen mudane Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ahaa halgamaa u halgamayay inaad dad noqotaan waxaan ka wadaa qofku baadi sooca ummadda kaga soocan yahay waa afkiisa kagama soocna midabkiisa diintiisa kagama soocna midabka uu leeyahay laakiin wuxuu kaga soocan yahay afka Soomaaliga haddaad intiina nimkaan idin soo galo oon doonayay mid Soomaaliya inay dhibaato haysataan u sheego waxa kaliya ku garanay maaha kalarka aad leedihiin maaha diinta aad leedihiin maaha sidaad u eegtihiin laakiin tan koorna istaagaan oran doona waar iska warrama inta waan fiicanahay tiraaba Soomaaliya afka Soomaaliga noocaas oo kala waa dad iska ka dhax galay waxaad kaga soo saartaa la baadi sooc ilaahay ya barakeeyo inuu daayo cimrigiisa raajiyo waa cid ay nagu xajinaysa inaan wali Soomaaliland ahaano inagu haysa inaynu dad jinsiyad loo umada kamid ahay taas waxaan uga socdaa insaanku marka hore wuxuu ka bilaabmaa qof wuxuu noqdaa qoys wuxuu noqdaa qabiil wuxuu noqdaa qoomiyad wuxuu noqdaa qaranka waxa ka sareeyay inuu yeesho qoomiyad walaga yaabaa qarannimada inaynu ku kala duwannahay dawladaha adduunyada ka jira sida Carabtuba Qatar iyo Imaaraat ay u leedahay baynu Somaliland iyo Soomaali iyo Djibouti iyo cid walba aynu leenahay laakiin qoomiyadda guud ee magaca Soomaalida ah ama jinsiyadda Soomaalida inuu wali inoo joogo dadkii inoo qoray ay noo tabantaabiyay waa fursad aynu umada dheernahay oo wax la doonayay intuu nool yahay inaynu agtiisa ka fogaan marka uu dhintay inaynu duco iyo dardaaran iyo wixii uu ka tago aynu fulino marka Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa inoo raajiyo dhaqanka aynu leenahay afkeena halganka ugu jira ka barakeeyo midna waxaan idin kaleeyahay dalkii aanu ka nimid aynu dhawaana waliba ku noqonayno dalkiina idinku sugaya idinku faraxsanaa idinku idin hambaliyeenay wax walba guul iyo horumar oo nahayn inaad idinku kaalin weyn ku lahaydeen saddex dardaaran baan idinkaga tagayaa mar walba mid kamid oo haw على هذا قفك بلادك يصدح مرحلة مد كمدون بكوشرة to learn to apply to transmit وإنه وحبرته وحيا وبرتين إسقوا طبقة وحيا هديه ونكسن هذا إنه ولالك يوجد بيه أما مرحلة وحبر شيء كوشر أما وحاد برتي أديه نفط هذا كارجنو مركي ونكسن هذا إنه واهب بدن بانو قبناين نوكين السلام عليكم ورحمة الله Soomaalidu waxay oran jirtay biyo sacabkaaga lagaga dharigaa Sharmaarke wuxuu muujiyay inuu Hadraawi inooga dhow yahay caawa oo muddadii uu la joogay ama la socday ama la rafiiqay ayuu iyadoo cilmi inoo soo gudbiyay marka aad baan ugu mahad celinayaa Sharmaarke iyo waanadiisii iyo soo dhaweyntiisii
waxaan doonayaa iminkana inaan u yeedho agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda somalilan mudane abiib aw axmed. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan mar labaad halkan ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladan gaaban ama casho sharaftan loo sameeyay abwaanka weyn ee caalamiga ah ee reer Somaliland iyo gabdhaha reer Somaliland ama haweenka reer Somaliland ee soo abaabulay iyo intii kale ee walaalahooda ee iyaguna la qaban qaabisay. aad baan idin salaamayaa. mar labaad waxaa ii sharafa aniga laftkayga inaan maalintii u horeysay madal sidaa abwaanka anigoo si gaara u jeclaa aan la soo fadhiisto. hablaha gaar ahaan aan ugu horeeya soo abaabulay oo aad ugu mahadnaqayo waxay xasuusisay markii la yidhi hablaha ayaa soo qabanqaabiyey gabay hadraawileeye. dalka marka la joogana inaad aragtaan mooyaane haddaad aragto qof xanuunsanaya haweenka ayaa had iyo goor isbitaalka aad ugu tegaysaa. haddaad jeelka tagto waxaad ugu tegaysaa haweenka. haddaad tagto meelaha kale dadka arrimaha bulshada oo dhan haween baad ugu tegaysaa. dabeedna gabay 5 gabdhood baan leeyahay yaryaro marka inamana way ka waaweyn yihiin. aroortii markaan gurigeyga tagay igu soo ordaan markaasaan kabahayga iyagoo kala boobayaan xasuustaa gabayga hadraawi. beydkiisa waxaa ku jira inta diibis marisiya naxariista dunidiyo dumarkan ku dhaatay. marka yacni hawlahana sidaa inay inoogu sharaf badan yihiin aad iyo aad. laba gabay oo uu leeyahay abwaanku runtii had iyo goor haddaan arko waxay igu qaadataa waqti inaan iska daayo aanon dhammayno xataa haddaan hawl ku jiro. waayo maalin kasta waxba ii sheegaan. labadaa gabay waa laba qof kastoo bini aadan ah anuu recommend gareeyo gabdhahana gaar ahaan mid gaara weliba. mid waxaa la yidhaha sirta nolosha oo dadku haddaanay aqoona waa kay ku jirta heedha sahraa heedha. midna waxa weeye dabahuwan. midna waa dabahuwan oo labadaasiba wixii dadku ama abwaanada ama dadka wax ictiraaqay wax soo saara ay qori jireen. ugaag badan oo library-da markaad aragto sida nolosha loogu guuleysto, sida good businessman loo noqdo oo loo noqdo baac mushtari fiican, sida shakhsi ahaantaada loo dhiso waxa laala wixiiba wax ku soo fuuqsaday oo ku jiraan runtii labada gabay haddaad akhrido waa halkii nin sheekha yidhi wixii aan dadka u sheegaynay 30 sannadood unbu hal gabay ugu sheegay intuu gabayga akhriyay gabayga la dabahuwan. runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad noo siiyo abwaanka. waxaan ku talin lahaa qof kastoo waqti u helaa. anigu fursado fara badan uma helin laakiin waan ku dadaali doonaa. bini aadankeenu in yar baynu noolahay laakiin qof kasta hadduu wax weydiiyo oo maalin u tago appointment ka samaysto waxa laga yaabaa inuu wax ka qoro waxa mustaqbalka inay dadku ka faa'iideystaan bulshadana uu wax weyn taro. waan ku salaamayaa dhammaan dadka reer Sweden ee sharafta leh ee abwaanka soo sharfay annagana soo sharfayna. waan salaamayaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. mudane abiib aad buu mahadsan yahay. waxaan iminkana doonayaa inaan ku soo dhaweeyo maxamed ibraahim warsame hadraawi oo kelmad inagu odhan doona kooban. mudane kulanku marka hore waa salaaman yahay rag iyo dumar. marka xigana ilaahay wuxuu ka baryay sidii roolihii aakhirada. hadalka waxba ku raagi maayo. waqtiyada ka mid ah ayaa gabadh waxaa lagu salliday oo ay ka gami weyday meel la yidhaahdo London. galabtii bay casarka soo qaadataa raadiyaha oo horteeda dhigta waxay doonaysaa inay maqasho waxa hadalka kale iyo wararka uma jeedee halkani waa London.
galabtii dambe iyadoo raadihii dhegaysanaysaa waxaa la yidhi waxaa la tacsiyadaynayaa heblaayo hebel oo ku dhimatay magaalada london markaasay boodoo waxay tidhi alla cawadeeda iyadaaba london ku dhimatay waxaan ka wataa war niman yahow ummad baynu nahay jirta oo nolosha qayb ku leh nolosha guud ahaan adduunka qayb ku leh oo magac leh oo maamuus leh oo haddii ilaahay ka tirsan umamka adduunka jooga ka mid ah ayaynu nahay marka halkan waxaa u timaadeen raggiina ragga joogay qurbajoogga la magac baxay qurbajooggu waxaa u timaadeen inaa halka xaqiiqada qurbaha ka jirta intaad soo noqotaan inaad dadka uga warantaan dadki waa hiyi kacsan yahay nin waliba qof waliba wuxuu ku riyoonayaa yurub buu ku riyoonayaa qof walba haddii ilaahay ka dhigo maskaxdiisa waxaa rogtay siduu yurub soo arki lahaa yacni waxaad moodaysaa inuu ku dagaalamo inuu yani wuxuu doonaya ay tahay jannadii laakiin yurub buu caashiqsan yahay dee markii uu yurub yimaadana waa ka war haysaanoo dee waxaad u tahay qof martiyahoo aan halka meesha uu markaa jooga kalgacal loogu hayno xaaladahaasaa jira marka aynu ummad baynu nahay magac leh oo maamuus lehe meelaynu joognaba waxaynu u baahan nahay inaynu karaamadeenna ilaalino halka marka la joogo xataa rag wiil iyo gabadh rag iyo dumar inaynu dad magac loo maamuus leh caanahoo la yaqaanaynu nahay inaynu ummaddan aynu la joogno tusno waxaynu nahay oo aynaan haddii lay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay aan layna dhibsan hoos laynoo dhigine aynu diinteenna iyo caqiidadeenna iyo karaamadeenna iyo milgaheenna iyo maamuuskeenna halkan ku joogno oo laynagu jeclaado ummaddii aynu la joognaa inayna jeclaato dabadeedna war wanaagsan aynu haddii lay ka dhigo yani guul wanaagsan aynu markaa haddii lay ka dhigo dalkeennii la qabano marka dalkii la yimaadana qurbajoogow dadka qurbaha joogaa qof waliba waa buraaradilaacsan iyo ilaah unba xaalkiisa ogo wuxuu ku riyoonaya ku seexanaya kusoo toosanaya waa taa inanta aan idiin sheegay london laga furfuri waayo markii dambetii markay 6 bilood joogtay kaxeeya oo meeshaydi iyo waddankaygii igeeya marka dee dhinac dadkan qurbajoogii way ka fiican yihiin oo waxtar bay leeyihiin oo ummadda waxbay soo taraan oo haddii ilaahay ka dhigo aqoon iyo adduunba dee waa lagu qabaa labadaba waa lagu qabaayo haddii ilaahay ka dhigo arrintaasaa jirta oo dadkii qurbajoogga ahaa dee waa la mahadiyo intaa waxbay soo dirayaan oo intaa waxbay keenayaan oo intaa waxbay aqoon iyo adduun labadaba waa lagu qabaa marka waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo nimanka maanta haddii ummaddeenaa joogta maanta qurbaha joogtaa ma aha dee kumay milmin dadka dhulka leh oo halkan may sheeganne way og yihiin inay ummad yihiin oo dan leeyihiin oo karaama leeyihiinoo dee halkan waqti bay ku sugayaan haddii la ka dhigo waa ummadda Soomaalida ah waddankeeda iyo dadkeeda iyo dhulkeeda u guntan oo inta wixii shirkii la helay haddii la ka dhigo maalinka maanta ay diray dadkii halkaa joogay u diraya marka calaa kullin waxaan idinkula dardaarmayaa inta aa halka joogtaan shayga ugu muhiimsan waa inay halkan waa inaad magaceena kor u qaataan waa galgalka iyo foolxumada iyo waxan iyo waxyaabaha qofka lagu naco inaad ka fogaataan in laga fogaado yaan idinkula dardaarmaya dalkii markaad timaadaana sacabo furan iyo karyaala baa laydinku soo dhaweynayaayo intii aa maqnaydeen de markaa ummaddii u tagtaan ummadda marka hore way idinku farxaysaayo haddii la ka dhigo way soo dhaweynaysaa taa waxaa ku xiga dee waxbay idinka filaysaa aqoon iyo adduun labadaba mid kasta ha noqdee waxbay idinka filaysaa marka aniga gunaanadkayga hadalkayga gunaanadkiisu waxa weeye halka markaad joogtaan qof keliya noqda oo isku duubni muujiya ummaddan shisheeyeen la joognana raganimadeenu iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo magaceenna iyo maamuuskeenna tusa oo haddii la ka dhigo warwadeeg iyo saqajaannimo iyo wax maaragtay ummadda lagu naco yaa la arkine haybadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna ilaaliyo oo waa in halka lagu joogaa oo ummadoo kalgacal kuu qabtaa aad dhex joogtaa insha allahu tacaala gunaanadka kolley aakhirka waxa u dambeeya waxaan ilaahay ka baryayaa inuu isu keeno ilaahay oo dhulkeennii isugu keeno qurbaha waxaa u joogtaan haddii la ka dhigo jaamacadaha uga baxaysaan
in dhulkeennii uu horumar sameeyo aw timaadaan oo hogaamisaan oo dhulka haddii lay ka dhigo maalinkan maanta dadkii waxaa ku hadhay intii kici kari weyday waxba qaban kari weyday jilicsaneyd dumarkii iyo maatadii baa ugu badane de inaa haddii lay ka dhigo aqoonta iyo wixii soo kasabteen de inaad dadka iyo dalka la timaadaan oo haddii lay ka dhigo ummadda ku biirisaan oo ummaddu fadhiga ka kicisaan oo laydin mahadiyo idinkuna taasaa u baahan tihiin marka insha allahu tacaala khayrul kalaami maqalla wadan baa ayaa la yidhaahday waxaan idinku salaamay waa mahad baan idin celinayaa inaan noo yeedhaan oo tidhahdaan haddii lay ka dhigo balkaale kulan baa jire nagala qayb gal ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidii roon baanu ilaahay ka baryaynaa kulankan aad noogu yeedheen aanu idinku nimina waa ku mahadsantihiin 100% baaraka allahu fiikum de intaynu wada joognana waynu kala warhayn de marka dambena de insha allah lama huraan waa caws jilaale de wadankii somaliland wadankii la baxay gaaladu ay u bixisay somaliland dhulkii soomaalida de halkaas aynu ballanay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ilaahay haynagu anfaco isagana miisaanka xasanaadka ilaahay ha u saaro maxamed ibraahim warsame caawa wuu inala ballamay wuu inala dardaarmay wuu inoo warramay harena sidii caadada u ahaan jirtay dee waxba inagama hagran wixii awoodhayeen wuxuu geliyay dadka geeska Afrika dega ee Soomaalida waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro isagana barnaamijkeena caawa waxaan kala mahad celinayaa hablihii soo qaban qaabiyay kulankan يعني دهبلاي محمد آد بيس جوار حيان waxaan kugu yiri maansooyinka iyo hoga tusaalaha iyo aqoonta uu ku cabiray dumarka mid 2 iyo 3 toonna maaha Aamina iyo Shamis ayaa imika waxay gudoonsiinayaan ashada sharaftii ay ugu tala galeen abwaanka aad baad u mahadsantihiin الله يعزك سو دواده السلام عليكم أنا روحبلها أديرك أوتهاي مقالة ستوكم شوجا آد بيكوجو سو دوينيان شهادة شرفتانا وحكوجو هذا آد بان أود ما هتسنتهاي سوغان هذا هذا كأ دحل جالك ونقطة ومد الصوماليات سدو الله يبارك فيكم بارك الله عاوا kulankeenni sidaas inoogu dhan yahay abwaankana waxaan leeyahay abwaan soo dhawow Stockholm ku soo dhawow dadku jecel ku soo dhawow aad baad u mahadsantay ilaahayna cimriga ku dheereeyo cibaadadana ha ka aqbalo bismillaahir rahmaanir rahiim waxay ahayd xaflad aad iyo aad u qaaliya oo sanadkan ay nimanka joognay 2000 soo mara wadanka Sweden xafladii ugu qaalisanayd mahadda koobaad ilaahay baa iska leh وكلمة عن كقري سياسي وين عن كان فيصل على الورابة مركز لبعض وحنا ما هنقيا حبلها سو قبل قابية حفلة تن هدراوي وأبوان ك ومضى أفك صوماليا كو هذا الشيء أبوان كلي أي سكر عسيه ويا وحن آدي وحن كذا نعاو أن كهذا الكرنبه تاريخي سو لكن وحن لين هاي إلى هاي عقل يعلم جبهه سياديو وحن كلو يسجن سود وين يهليه قدالي يرده xogayaha wasaaradda madaxtooyada runtii wuxuu muujiyay kaalinta ay dhalinyaradu ku leedahay wadanka wuxuu aad iyo aad tusaale fiican u yahay macallimiintiisii gobolka wax ku soo bartay gobolka aqoonta awdal wadanka Soomaaliland dhamaantii aad iyo aad si kal iyo laaba ayaan ugu soo dhaweynaynaa qurbaha haddii la yiraahdo waana ku soo dhaweynay aad iyo aad u mahadsan yahay labadooda waxaan rajaynayaa safar wanaagsan oo ay wadankii ku tagaan insha Allah biidna kariim iyagoo nabad qaba way daawadayaal inta waxaynu ugu dhamaaday barnaamijkii aynu ku eegaynay casho sharaf lagu maamuusayay abwaanka weyn ee reer Somaliland abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo booqasho ku yimid dalkan Sweden cashadan ayaa iyo qabanqaabadeeda waxa iska lahaa hablaha reer Somaliland ee magaalada Stockholm ee dalkan Sweden barnaamijkan waxa ay soo jeedinayay halkan mid kala socodsiinayay anigoo Barkhad Cabdilaahi Maxamed daawadayaal inta aynu dib u kulmayno waxaan idinkaga tagayaa kulan dambe oo wanaagsan